waxa xalay magaalada muqdisho lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee bulsho development bank oo ah bangi digital marketing ah dr usmaan cali cadde xalane munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya saraakiil ciidan ganacsato aqoonyano culimaa u diin urud bulshada rayidka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabada Abdixani Macalin Cali oo ah madaxweynaha Bulsho Development Bank ayaa ugu horeyn munaasabada ka hadlay waxa uuna soo dhaweeyay madaxdi ka soo qayb gashay munaasabada waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in Bulsho Development Bank uu ku soo biiro Dr. Usmaan Cali Cadde Xalane Xalane soo dhawow Bulsho Development Bank ku soo dhawow hoggaankiisa inaad qabatid oo aad bulshada halkan fadhida iyo in badan oo soo gaari weysay ay ka filanayaan ba ku soo dhawaan leenahay Xalane dabcan waa 15 sano oo khibrad bangi ah ayuu wataa waana guuleystay marka qofku guuleysto uu yahay yani wuxuu qabaa yani fursad gaar ah ayuu u heystaa inuu waxaan is leeyahay marka saaxad tii uu ku soo shaqeeyay xirfadii iyo khibraddii uu ka helay uga baahi badan inuu ku implement gareeyo kuna horumariyo yani filashada laga qabo waxa Bulsho Development Bank ee bulshada ku soo beeri doonta ayaan is leeyahay in aad iyo aad iyo aad loogaga filayo oo ka soo bixi karaan aad u aaminsanahay gudoomiyaha Marina Beach Liin Xasan Maxamed ayaa sheegtay in Dr. Usmaan Cali Cadde Xalane iyo Bulsho Development Bank ay ka sugayaan horumarinta Marina Beach soo dhaweynaynaa Bulsho Development Bank oo magaciisa aan ka garanayno sida uu u dhigan yahay in uu yahay bangi bulsho waxaana laga rabaa magaca ay sheegeen inuu u qalmo sida uu yahay wax u qaban doonaan waxaan aad ugu faraxsanahay bangigan in gudoomiye uu yahay Dr. Usmaan Cali Xalane oo la wada yaqaano bangiye badanna soo kacshay kana soo shaqeeyay aaminaadiisa iyo khibraddiisa aqooneedna la wada og yahay marka waxaan rajaynaa Xalane in uu shaqadiisa saytaha u qabsan doono annagana aan garbihiisa aan ahaan doono haddii Ilaah yiraaho Shacali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Bulsho Development Bank ay heleen hoggaan fiican oo wax badan ka bedeli kara horumarka iyo maalgashiga dalka shakhsiga ama qabtaanka hoggaaminaya maaragtay doonta badda insha allahu fuli doonta oo macdanta iyo jawaarta ka soo saari doonta oo ah Dr. Usmaan Cali Xalane Usmaan Cali Cadde waa nin runtii tijaabo aan gelayno tijaabooyin waaweyn ka soo baxay oo ku soo wada guuleystay 15 sano khibrad bangi iyo 15 sano waxbarasho akadeemiya 30 sano ma sahlana nin wata oo intaba guuleysta ahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabeere ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyay Bulsho Development Bank iyo hoggaanka cusub ee Helen wuxuuna Bulsho Development Bank uu ka dalbaday inay wadooyin ay u dhisaan bulshada Soomaaliyeed gudoomiyaha cusub ee bangiga Bulsho Development Bank Mr. Xalane oo runtii aan dhamaanteen wada dhaqaano sida hadda laga dhawaajiyeyna ah nin oo khabiir ah muddana soo shaqeeyay maxaan ku raahdaa taariikh fiican ku leh bangiyada dhexdooda waxaan leeyahay gudoomiyaha Xalane soo dhawow ku soo dhawow Bulsho Development Bank iyo waliba bangi cusub ah oo dadkeena magac qurux badan nala sita waxaan leenahay soo dhawow adiga iyo asxaabtaada tiinkaaga bangiyadaba waad soo dhaweynaynaa gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye Dr. Xalane iyo Bulsho Development Bank ay ka rajaynayaan in uu ka shaqeeyo sidii ay wax iskula qaban lahaayeen bangiyada Soomaaliyeed isla markaana mashaariic ay ka hirgelin lahaayeen dalka waxaan u rajaynaa saaxiibkay bangiga cusub iyo barnaamijka uu wadaba in lagu guuleysto waxaan rajaynaynaa inuu noqdo bangiga ugu horreeyay oo bilaaba in bangiyada ay isla qabtaan barnaamijyo ay wadajir loo fuliyo marka taasna waa ka rajaynaa inuu bilaabo oo lagu dhiirado bangiyada ay wax wada qabtaan oo ugu yaraan maadaama hadda ay soo socoto lagu biiray bulshada bariga Afrika oo ganacsiyo xoogan ay soo socdaan bangiyada soo socdaan waxaa lagu qasban yahay bangiyada inay isku tagaan ugu yaraan ay bilaabaan in mashaariic isla fuliyaan horena oo wada hadalnay
مقدومية حالنا أرجع أقبل السنة وارينكاس السجيان رجينا ده بعد أس إنه مركا بلابو وأفر شمن جاي بلابان مشروع يهرج ليان أخيرا الأسبوع بير بير إن شاء الله قدومية عصب بولش ديفلوبمنت بنك دكتور عثمان علي عد حالنا يوحى وشيء إن بنك وياهي بنك ديجيتال ماركتينا السجون شرحي وحيابه وحوق ساري دونه بولش ديفلوبمنت بنك أرت بولش بنك وحنا أمريكا أنا ديشيكو و ديجيتال بنك و وحنو استعمال دونا إلى إدكيس ليتيس تكنولوجي بنك ديجيتال أو تكنولوجي كيف هذه صنع دونا مركوات ملا أن ربع حق إن صار إن شاء الله وحنو قد دونا نبيرها حولها كلوميسيكا ي تريد فاينانسيكا ين هدي شغال كيو معلا معلنت إلى إذا لفت هذا إن شاء الله وقيام كنا قد دونا هدي إلى يقدره إن إنرجيكا يو كونستراشنكا iyo SME-yada warshada wadanku hadaan wax uu soo saaran uu dhoofin palace of payment ya qalqal gala waxa aad soo dhoofsato iyo waxa aad dhoofiso haday badato waxa aad soo dhoofsato maanaysa ku jirtaa marka bulsho bank insha Allah waxay dhirigeli doonta si palace of payment ee dhaqaalaha wadanka uu kor ugu kaco wax aan dhoofin inay bataan insha Allah ta'ala وزير دولها وزارة جديدك إذا كذا بدا أهنا حلبان كتر سن برلمان كصوماليا محمد عبد القادر يا وحى وشجعي إن بلش ديفلوبمنت بنكي أكرر جينيان إن كقاب قاتن مالقش قدلك إن شاء الله تعالى وحرجينا بلش ديفلوبمنت بنكينا إن رول كاس وين مانتي فينانشال إنستيتيوشنز كقاب قاتنيان إن شاء الله لو فضيو أو كم كده مبضان ديتوركا iyo bahda bangigana kalsooni iyo rajo weyn baa ku qabnaa insha Allah in ay qayb li xaalada ka qaadan doonaan ugu dambeyn munaasabada ayaa waxa soo xiray wasiirku xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Liban Uusmaan Maxamed Cabdi Daalo waxaana sheegay inuu soo dhaweynayo bulsho development bank isagoona sheegay in bangiga uu ka filayo inuu xoojiyo wax soo saarka dalka marka bulsho development bank bulshada Soomaaliyeed qaybta horumarinta u baahan waa dadka hoogga dhaha oo bulshadan hadda horumarinta uu ka sheegay Dr. Osman meesha looga baahan yahay waa horumarinta marka waxaan leenahay bulsho bangi soo dhawaada Dr. Osman hadii uu ka soo baxay ka soo tagay bangiyo kiisa dhaxadna oo maanta joogo orkaas aan naga tagi hadaan laga daba dhahayn oo aan habaar laga soo daba tuureyn oo dadkii uu la soo shaqeyn jiray dhamaan dad ay amaanayaan waxaan leenahay bulshana waxaad gaarsiin doontaa meel fiican maxay leeyahay meeshad ka soo tagta lagama caynaynin lamana lehayn deyn aan lagu leeyahay ama waxba khasaariye lagu ma dhahaynin waxa la lahaa nin fiican oo horumar iyo heer gaarsiiyay ayaa lagu tilmaamay bulshana waxaan rajaynaynaa inaad horumar iyo heer gaarsiiso Dr. Uusmaan Cali Cadde Xalane ayaa muddo 15 sano ka badan ka shaqeynayay bangiyada Soomaaliyeed wuxuuna holaha bangiyada u bilaabay sanadkii markuu ahaa 2009kii isagoo kaalin weyn ka qaatay horumarinta bangiyada وانا بنقي سدحات وكهول قلو دكتور عثمان علي عدي حالاني